maanta ku jirta waxaan macdaran uga tuuray meesha markii dumar wuxuu shaqo ka dhigtay inuu fanaanis kale wago halkuunba ka sii waday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabteeda dunida dacladeeda ku nool waa gurub rooqoyd la kiya haalhe soomaalidu waxay ku maamaada adduunyada nin nool maxaa aragti kuu laaban youtube nin jago maxaa aragti kuu laaban ma maras asxaabta qaaliga barnaamijka waa gogo afanka waxaan kugu yihi maanta waxaan kuga hadli doonaa waxyaabo fara badan kuna filaaqayn doonaa howlo fara badan baa soo kordhay waxaa soo baxay in muddaa shaqaynayo anigu aanan la socon koox isu magacowday inay fanka jaayisada siiso heesi sanadka ugu wacnay agtarkii ugu wanaagsanaa hididhi ayuu xaangaran ba u haayey baa soo baxday fanaaniin ka cabanaysa fanaaniin ay shahaadooyin gudoosiyeen qaar hore u qaatay qaar iminka la rajaynayo qaar dhaqaale ku bixiyey siday waxaan kuguri jaayisada ayar caagaa u qaadan lahaayeen waxaasoo dhan baan maanta idiin hayaa ku soo dhawaada barnaamijka. Horta waxaan isla eegaynaa marka koowaad markay fanka cidi jaayisa siinayso ama dallada ay isu magacaabayso inay fanka siiso jaayisado ama heesti ugu wanaagsaneed ha noqoto ama fanaankii sanadka ha noqoto ama fanaankii waxaa kugu yidhi ugu codka wacna ha noqoto markay waxaa bixinayso shanta soomaaliyeed ay isu xilqaanto ma dhallinyaro isxilqaanto iyagu hawshooda wato intay wax iska samaysteen wax iska bixbixinayaa kowdhi mise waxay u baahan tahay in laysaga yimaado shanta soomaaliyeed ba isaga timaado waxaa kuguuri guddi loo saaro arrintaaso waxaa kuguuri shanta soomaaliyeed ba waxaa kuguuri shaambad ka sita oo meel weliba ay isla ogtahay almacno soomaaliya ay isla ogtahay oo laysla qaatay ninba waxaanu isku qabanay cirkuma bluug ba maaha bluug waa biyadhac waxaanu casaas ku qabanay markaasu yidhi waa waxay laysla garta wari xaymkaisla faanaabo ya marka wixii laysla qaato ayaa wax ah iminka adduunyada waxa ka socoto sheeko la yidhaaho anais boqoray magaranays waad caano shubanaysaa daad doonto ninkii dhibirka adduunyada ugu dhibirsanaa waana haybaad u caano shubanaysaa dhibirka daa tugnimada iska dhaafaas madaxa kaajibiyeena kham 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 lagu saasaa lagugu qaadanaya ninka ugu dhibirsan ka kula murmi ee yidhaahda anaa dhibire oo macnii wanka galay iyo wax noocaasina waa laga qabanay wax loole war ninkana ku caano shubtay dee caano bodho isku shubee iskagata maxaad weydiin dhibirkaasu caana isugu shubee dhibirka kaga daba timi keenaysaa walaalkaa mugti alla googo imadoonasa mustafo marka imika caano shub bay sheekadu marasa qof waliba isagaas caano shubaya koox waliba iyadaas caano shubaysa walaa cid ka war haysasay aniga ila tahay haadi ma jirto midda labaad waxyaabahan la yaabay meel quray ka shaqeeyaan nairobi oo quray ka shaqeeyaan sida aan markaan iminka sii daadaawaday wixii aan eegay nairobi oo qura bay ka shaqeeyaan ma jiraan awood ay shanta soomaaliyeedba ku tagaan oo ay jabuuti ku tagaan oo somalilan ku tagaan oo waxa kuguuri ku tagaan ay ku tagaan xamar ku baha tagaan oo waxa kuguuri ay meel walba intay ku tagaan fanaankay doonaan ku siiyaan ma jiraan. Midda labaad fanaaniinta oo dhan iskuma xidhno connection maaha oo fanaaniintii intay isku xidhan yihiin mid walba telefonkiisa lambarkiisa facebooka ciwaankiisa wax walba ma ay hayaan oo markay u baahdaan ma odhanayaan adaa dhanaan sadee soo haad ma odhan karaan meel baanu joognaa meeshaanu joognaa farta fanaana joogaan maalma mid la faqayna cabdulqaadir oo adaar ku cumaamadaynaa adoo habeenka waxaas ka dhigtaa midaan filimba hadho marka soo kacdana si soomaalida lagu yaqaan wallaahi ma filayna haddii jaayisa dalaysay daaru meelkaas iska fadhiyo isma lahayn maadaama aan qaatay aad baan ugu faraxsanahay dhammaan inta jaayisadani garatayna aad bay ugu faraxsanay taageerayaasheedana waxaan leeyahay guul magaraasa war ma jirto ma jiro soomaali caalamka tegay mooyaane mu faaruxo kale mooyaane soomaali dhexdeeda intay jaayisada isku siiso lagu kala guleysto si daacada lagu kala guleystaa ma jiro garabeeshin baa saa u boodaya waxaan kugu uri yaa tahay baa saa u boodaysa maxaad noo gashahay baa saa u boodaysa wada garabeeshin soomaali meel kastuu joog madaxa marmarka iyo qarqaraada soomaali wey saaad garta maa haddaba bal hayskama jira aanbe imkolawala iscumaamadaya una haysba way iscumaamadeen soo maaha waanu ogolahay xalay unbaan wax dadaawanay arkay jaayisad la siiyey suldaan seeraar wuu u qalmaa suldaan seeraa suldaankii geeska wuu u qalmaa waa nin codle ilaahay hibe siiyo codlahoo wax kuguri waa u qalmaa
inuu kuwa qaar ka waaweynba qaado iyo qaar dheemanaba in la siiyo u qalmaa, balse jaa-ise dahabka lagu bixiyey habay Soomaaliya ku wada qanci karto sidaan anigu arko ma aha. Mar haddaanay intay Soomaaliland ku qabato aanu mid Kiiniya jooga ku guuleysanayn ama mid Yurub joogaas, hadda Soomaaliland baa lagu qabtaa, oo inta Kiiniya lagu qabto mid meel kale jooga ku guuleysanayn, ee fanaan la ogyahay inuu meel kaleba hadduu ka yimi la ogyahay inuu kula joogo, tog dheer bay ka furantay, bray ka furantay, waxaabana soo booqday, fanaan baana soo booqday, xalfad weyn kusoo beeganay isagana siinana. Ma jirto wax macnihii xidhiidha oo lala xidhiidhayo qofkii oo waxa kuguuri kaalay oo la taxtaxayo oo muddo soconaya ma jiro. Waa qofkay la kulanta, waa digmu kugu tiri anagoo waan is carashubnay Soomaaliya sukaya, Soomaaliyana sartay cumada waa maya Soomaaha ayay cilmigooda u dhigan yihiin. Markaanana kaanu doonan cumamadina, kaanu doonan calaam saaran anaguna. Dad badan baa yaaban waxaa ka hadlayo, bal waxa aynu eegaynaa khadarkeen yow oo saanu arkay midhaa hore ugu guuleystay oo doorkan sun saa u afufaya. Waa arrinta iyadaa, arrintuma waxay tahay maxaa tanna aniga uun ii siin weydeen oo meherad aniga ii furan aa uga dhig weydeen, ma waxay tahay cadaalad darro uu arkay? Bal waxa uu inoo sheegana waynu dhegaysanaynaa. Waxa aynu inta ila qofku waa qof xanaaqsan oo garasa kolley barku wa qofku wax sheegaya ama qof fashilnaya ama koox fashilnaya, wow qof xanaaqsan ee qofka hadda aad dareemaysa inay dhibaato kasoo galeen. Marka uu qof xanaaqsan yahay saayidna waa ku darayaa, runtana waxbu ka sheegaya waa khasab in runta sheega, saayidna waa ku darayaa. Marka inagu waxaan ku dadaalaynaa inaynu xogta runtaana la baxnay saayidkana iska saarno. Marka koobaad, horta fanaanka khadarkiiniyo waxaa hortay mudan qofka sida aad fankiisa u aragto iyo sida uu kuu galay ayaan hortay idinka sheekeynayaa. Iga waxaa jira qof markaad meelaha ka aragto aad tidhaaho midhaa kuma munaasib ahayn la taageero, laakiin ay hiba ku jirto oo marka dambe iska dhaadhiciya maalun ama qof ku dhegeysiya ama aad ka hesho. Horta waa fanaan heeso badan qaada, balse aniga heestii ugu horreysay aan islaha way ku yara qanciso waxaan kugu dhaadhiga u yara raarciyo waxay ahayd heesta Caloliyow. Lixda difaaca bintuu qasay oo goolaa la hortagay barta kaga dhacday, markaa maan seef garayn hadda fan eg macnaha laabta muddaa degin markaa. Laakiin heesta waxa baglaa ku matalayo ayaa uu lixda difaac iyo macal gooliyaha buu qasay oo aan qaato seef garayn. Ma garatay fanaanka saasaan markaa kula soo jaan qaaday fanaan la jano fanaaninta caadiga ah baan ku dara oo eeda ah, eeda macnaha dhalinyarada imika eedooda dii dadka ugu wacana. Haddaba fanaanku oo fanaanka noocaasa mar hore u dhanaansaday jaaisadan meesha laga qaadanayay, imikana wuu la waayay shaan dareemayo, bal haddaba wuxuu yidhaahdo ayaynu wax kala baxaynaa inta yar caradu ama dee aad dareemaysa inuu ku dardarayo markuu qofku qof wax ka sheegay mid wax ka sheegay yaro khaama uu ku daraa jiraa, inta yar oon iska saarna shandhadii meenu haysanaa ila socda in ku soo dhawaa garan kartaan ma fahantin ani. Laakiin wax walba haday dhacaan go-aankaygaa idiin sii sheegaa, caawana qorta taariikhda waxay tahay screenshotna ka qaata, haddii kumanaa milyan xitaa laysiiyo stage dambe ee ayaga leeyihiin ama meel dambe ee ayaga leeyihiin ma tagayo. Wuxuu ihi caawa qorta taariikhda weliba screenshot ka qaata, nimankii habeenkaa daawanayay screenshot ka qaadan la og kama yaquula kama warrami karno, balse inay stage dambo ay iyagu leeyihiin aan ka soo xaadiro iguma maqli kartaan buu qorta wiil kelmadaa bal la socdaado. Aniga qadar ahaane xumaan ay ugu sameeyeen keliya maahane, waxay xumaan ku sameeyeen intii yacni soo garab qabata ayaga. Aniga khadar ahaan xumaan ay igu sameeyeen ma aha buu arintu, laakiin intii soo garab qabatay oo dhan bay la dhammaadeen buu alma anow. Xumaanta ay ku sii sanadka horuu ku guuleystay bee xumaantu maxay tahay macnii balalkaa yara fahma sanadka horuu ku guuleystay bas sidaan arkay ama madaa ogtiin xumaanta ay ku sameeyeen sanadkana ninkala qaatee caalamka ama wax kuulbilulka ama hulwulka mid Shaaruk Khan ba qaadanay mid Salman Khan ba qaadanay mid cid ku wada hadlaysa mar way wada faraxsan iyo kii kale laga tirsanay beerka casi oo ay la artay ninkii kale muuye. Soomaalidu ma waxay duu qofka maalin qaataa meenu maalinka saxaad uu doonayo waxan oo jaysid caadi uu moodaya war hebelka jidka waxan la ilaaha sameeyo waxan la qaadanayo
waxaan jidka wax daabaca sameeya waxaa lagu sameynaya iyadoo geeso dhalaalaysa iyadoo waxa kuu ayuu nooc wax allaale waxa dunta lagu sameynaya adaa xitaa naftaada ku maxsuumi karaa xabad baad iska samaysansa khaamuho tamareykaadu ee kaysiinaysa waxaad u ekaysiinaysa tiidna habeen midoobaad naftaada u dhibaysa odhanaysa haliyey baa tahay intaad meel luuqa istaagto haddaa doonto weeye ilwaras cumaamada nodo kan cidda haysta is cumaamada hawshaada wado wax yar adugu adaa doonto sen marka ardayba tahay xiisadaataad ku wanaagsantahay carabidaad ku wanaagsantahay kemistariga maxaa tahay biologiga xiisadaad ku wanaagsan tahay isu cumaamad jadka u tagto waxaa tidhaha ari same iyadoo kemistari iyo magacayga waxa sare kaga qorayay io same xidiga xaafada dhexdeeda bibilayaal naqas iyo xidid guriga kuxidha qolkaaga qarxin waxaa deynta oo dabeedna isu dhiib waa sheeka cusub oo la ismaamadaya wuxuu yidhi haddaba ilaa kuwii la soo googo-ayaguna anagu wuxuu ku leeyahy waxaan wixii soo waxaan badee in yaro waa fanaani yaro meesha joogtay iyo dad in yaro meesha joogtay baa dhulka kacisay bal hadduu inoo tirinayaa fanaaniintee bal ila socda wada xafida inta waxaan soo dhoodhoobtay inta fikradda la tibi maaha fanaaniintii taageertay meesha ka qayb gashay markii ugu horreysay jaadisaanta la siiyey wixii lagu soo shacsaaray dee wixii wax lagu qarxiyay doonayaan intii lagu qarxiyay bal hadduu tirinaya saa ka mid a bal dhegeysta waxaa ka koobay qaaliladan fanaankii sanadka heesta best of the year qaatay gental kaamiramaanooyin kale inta ayaga soo garab qabatay oo wax ka dhigtay qadarkeeyow iyo qaaliladan iyo intaa uu tirinaya ay ka mid tahay marka intiiba oo loola dhammaado oo qof layara xiiseynaya iska imanaya moogta suldaanka haiska yimi oo meesha iska duwanayay dabsaale warudan ku xumaamadanaa oo iska ciyaarayaane libnaada waa taqaanaa wixiina maha wax sharci ku salaysanoo cid ay ka eegayso loodhanay maxaa ku bixisayno abwaano waaweyn oo waaberi ay fadhiyaano xitaa hadhaagii waaberi ka hadha hadduu meesha tago daladan uu samaystay de war uqaadan le hadhaagii waaberi ka hadha hadduu intuusu tegi daladan samaysto oo uu fanaaniinta yarar wax siinayo cidi kama hadashee maaho qof aan fanka waxba ka garanayn ili isir iyo ab iyo wax toona u lahayn ayaa bixinaya marka wuxuu yidhi wuxuu wax fanaani soo saartay hadday tahay maxaa laga dhowdhowaya ay leeyihiin annagaa soo saarnay fanaaniinti haddaa soo saarteen idinkumaa lada siinaya jaaisade markaa wax caadi ah waa balaan ka siicono waad ogaan kartaan sababta sida loo sameynayo sanad walba waxay rabaan yacni soomaalida in lacag laga sameeyo dadka laysku dhexgato brogaraamka dhan lagu sheegayayna asagii iyo waxa dhan haddii laysku xisaabiyo shan kun oo doolar wax ka yaraa ku baxaya ma dhammi xitaa aniga qadaraa samayn karaa ku dhah aabe ibraahin aan u baahnayn hooyaday faaduma cabdi jimcaal aan u baahnayn shaksiyan aan samayn karaa anuu qofna ogedin war cusub wuxuu yihi horta waxa loo alifay loo sameeyey in lacag laga sameeyo lacagtu balaayeysanaa ganacsiga lamama diidinaya waa caadi yaa sameeyaa nimanku lacag balse wuxuu kuleeyahay waxaana aragtaan lasoo dhoodhoobay shan kun oo doolar ka badani kuma baxda shan kun oo doolar wax ka badani kuma baxdaba aniga khadare baa samayn kara aabaha ibraahim baanan u baahnay ilaa odaygu magac dhabay ayeydii gaasiraanan u baahnayn alaa howlahayga dhamaysan kara buu haddaan intaa u baahnay inaan sameeyo anigoo khadaraaba ku filan buuri shan kun oo doolar buuri misqaalaa darata sharan yara wallaahi billaahi oo talaah saddex magac ilaahay waayo laakiin masaakiinta loo soo dhigtay lacagtooda ama masaakiinta yacni qarashka laga cunaayo ama masaakiinta yacni lala goonayo sidaas haddii la rabo in lagu hortago soomaaliya ama magac loogu sameeyo ma soconayso soomaali magac haddaa ugu sameynaysad khayaano ma soconayso wuxuu yidhi masaakiinta lacagtooda loo soo dhigtay nimasha masaakiinta lagu baadhaa ya masaakiinta lacagtooda loo soo dhigtay xuli masaakiinta lacagtooda laga cunayo iyo waxaas iyo magacaas soomaali ay doonaysaan khiyaano ugu samaysaan ma soconayso adun booliskii fankaat midda labaad miyay soomaalidu ka mahmahayn ila waxa la yhi soomaali been mahmahde miskiin baa miska la fuula leh laga dhadaa si adunba booliskii waxa tay fanka anaa ku dir miyaa lagu dirsan iyaguna xil bay isu magacaabeen na xilkaasu magacaado ulaale say markaa miyaan ciyaarana kusii socono an waxaa ka gubtay hadda meesha aan u fadhiyay idin kala hadlay ma ahan awaad layga guuleystay iyo awaad aan layga qaaday wallahi inaan intaba ka hadlayn waqtigan waqtigiisa ilaahay ma gaarsiisamo wallahi inaan intaas ka hadlayn hadaan rabo ama aan kala jeclahay idinku si fiican aad ani ii garanaysaan ma garata yani or orod kale aan sameelahay waa arkiisin
laakiin kenya waxaan u joogaa shaqo waana joogaa shaqadeydana mira dalkeeda youtubeka noo balan oo ka arkaysin Y3A production aa ka arkaysin anigu isuma doodayo uma ordayay buu yihi garaysa waxaan kenyana shaqaan u joogaa shaqadana waxay noo balanayaan youtubeka aan isku arag maani heesaan soo saaraya heesahayga youtubeka ayaa ka ogaan doontaana wax cusub soo saaray shaqadu waa intaa fanaaniinta waanu garanno waxba iba gubayaan oo lahayn xigu maxaa ku gubaya waaye dee halkaad ka danqani meeshaad ka dacarinayso ee qof markaad wax ka sheegayso micno la-aan iskagama miisaysid dee ma garanaysa khadar haduu kusoo dhawaanaya warka khadarow halkee macnihii maxaa dee dhibaatada aad adigu tabanayso ama meesha ka tabanayso ama meesha xog rasmiya kasoo gudbi oo waxaasaanu ka tabananaa dhe ha meeraysan niyow arashkay ugu baxay wax walba ugu baxayan oo qofna aniga ma iga qaabilo qofna wax igala dhexeeya ma jiraan yaa ku weydiiye hadhaagaaga iyo cid walba iyada gaas tidi kuridkeeda isku wadee maxaa iminka dee kaa xaasila adigu iyo aada qolada ku haystaa hewel hewel awaadne yani sanadka hore maadaama aa qaaday kan labaad haddaan hadda qaado yani adi niyadaada waxay ku siin lahayd waxaan wax asaga mar walba loogu talagalay waayo sidee khadar faahsan marka iminka hadda tan dambe ku darsan lin anigu dhaydu aan waxaan ogaan lahaa waan yaabi lahaa sun lahayn gamiibaasha miyda kula indhabeele suldaan maanta inuu qaato walaalka adigu walaalka maxaa ka jira ma dhibbaa idinkala dhexeeya oo ma dhammaada isla dhammaanaysaa suldaanba ma dhammaanad iyo qoladan isku caana shubatay la dhammaanaysaa bal kala saar hadalka anigana intaa adiga isdhiin ka hor baana go-aan qaatay ma sheegay haddaa been ka sheegayana meel walbay soo fariisan karaan qadar ma joogaysaa sanadkan mano performance garanen maya walaalayaal ani wax aa igu tashanaysaan sanadkan oo ilaahay untay ma jiro fanaaniin kalaa jiraan siiya okay gurigaga anuu iska joogaa marka la ii keenay n awaadhii invitation ruux walba haddaa aniga ii sameynaysid xitaa anigu waxaa masti in yar qadarinina aniga isiisid adi before 4 days 5 days inaa aniga isi sheegta wixii blaanaan leenahay n blaanaan leenyahay haddaa fahmay warka dee wuxuu yidhi way ii keenay nafteeshkii wixii oo ila soo socosiyaan rimiyo khadar oo nagu cana shubno adum garaysa adi say dhigan tahay kadib dabeedna anu howlaan lahaaye waktigiibaa hoosta iska soo galay markaa waad ka hor isi sheegtaa ni aniga taagaya magaraas ee khadar dadka maaragtay aan la helin maxay tahay tram iyo waa waqti lagula ballamaaye adigu waa lagu helaya dee marka kiiniga joogto qoladana qolo funki ku dhex jirta tahay waxay sugumaysaa gurigii gaasara kii baalka sugumaysaa kii way shalaysaa dee markaa waar ma kasoo qayb galaysaa dee wey maxaad markaa adigu aad waxaad leedahay waa in shan isha ka hor laysi sheegaa waa runta qof waliba balayn buu leeyay horta waa runtii taas qof waliba balayn buu leeyay laakiin meesha marka awaadha ku jiraan awaadhadana ku naxsantihiin macal suldaankii uu sare u taagayay wixii awaadhdee loo haysto awaad caadi loo haysto waa tegi lahaydeenay mushkiladda kale jirta aad naga qaraysaa maxay tahay muxuu ayati adiga xaggaaga raaca ama inaan xaggaaga diida xaggiiga raaco anu waa iska libista haley waxaan lahay brograamo kale tartiibkayga waa baxay wixiigan soo dhammaystay waa maqlay laakiin waxaan aad ugu xumaaday fanaanada sanadka waan qaalilada naqanin iyo gabar meeshaas lacag badan lagaga cunay oo aniga guddiga haddaan ka mid ah xitaa ogaay hadaladin isoo gaarayo yacni in gabadha sanadkan ay rabtay inay yacni hiid garayso si ay magac u yeelato sanadkanna wax walbay ugu bixinaysa falaysa minna rabbi dacwana wariya warkii hore war soo dhaaf bay tiraa soomaalida marka yaabto wuxuu yidhi waxaan ka xanaaqay maadaama qaaladan aan fanaanka sanadka la siin ama fanaanada sanadka iyo inan aan ogaayo anigu macal guddidan ku jireeye lacag laga cunay lacag laga cunay oo iyana aan helin buu war waxaa wax ka weyn baa midhaa soo socdae horta aynu sii daawan masaakiinta way isdiyaarisay way libisatay meesha markay tagtay xitaa ma ahan ya maalmo dheer ma lakala bedelin waa isla stagekii intii la joogo xafladda la joogo leh dhegdheg la kala siiyey magaceedii iyo waxaa la ysdulmariyo magaca qof kale la siin lahay hadday naxtiin u dhimi kartay gabadhaas xala walaashin way u dhiman lahayd haya wuxuu yidhi inan masaakiinaho inay intaa yar kusoo caanbaxda doonaysay oo waxaa kugu yidhi hadhaa fara badan dirtay oo siroo dollar hadhaageedu uu noqday say meeshaa lacag ku bixinayso magacaa doonaysay iyo waxa
arjaysa deera baasan sameey inaa soomaali ka qabtir wax laatan doorba lagu sameeyay waan u dhiibi lahaa uun ki miir la aanu baan u dhiibi lahaa habeen walba ki walba arho aadna farxo war wax ma wax labaatan doora gaarad lac ka qaasan yaa ilaahay raacan ayaa way soo labisatay halka horay timi ee waxa ku tusay waxan magac leena marbaan naxaa marka aan dad aan ka yeero magaca ka yeero magac leeyahay guro joosh ee qof la buuqojiyaa baan islaa niyo haadheer dadkaas aad sur taagtay oo aan macaa magac markaas aan caa moogtay eeg ayuu suudaan seerardey meeshii oo qof yaroo hees qaada islahaa wax u dhiib oo fanaan weyn kaasoo dul dhaco dhaadha isla stage isla meeshii iyadoo la joog markii hore waa qorshaysnayd waa inantaasaa qaadan lahayd ayuu ku leeyay oo guddidan ka mid ahaa laakiinse isla stagekii baa lagu kala bedelay seeraa la odhanaya for example seeraa runbaa laga dhigay dhacya dareemayba inantiina waa ina borgramson la yidhi waa adiga e waxaa ku guulaysatay saadu markaa af ka soo baxdo lig way taaganta seeraar deedna markaas sadana barsaday ka dhacday dhiibo layidhki adduunka ina waa ilmadow inay ku gasho in meesha laga in masaa'iib ilaahay kugu ruuxniyo waraadheere ciyaalbaati waa macnihiinu ma qof aan ballamiyey baan odhan karaa qof kale magacaabi kara waa balmi wadnaha inta xiniyaha intaa la kala xiniyey badan niyow kaasi taa qudheedaa xiniya ubahanba qof aada ballamisay indha adeyga aad ku odhanayso qof kale ugu yeedhayso ayaaba xiniya ubahanba marka bal aynu kusii soconno si ay wax badan u ogaano markaad aragtay magacii iyo magacii labadii magacoo la isdul mariyey oo aada maqashay inantii aada guddida ka ahayd inaanay guulaysanin khadarow maxaad samaysay aad baan aniga ugu murugooyay ma garanaysaa aad iyo aad haa waad wacanta horta dad ka murugootay waad wacanta qofku inuu naxo qaladka uu galay uu ka naxaa qalad waa la wada galaa malaayig ma nihi ibnaadan baybna marka qofka ka xumaadaa waa qof wacan somali glamour award tan maahan canaanaan idinku canaananayo waxay tahay yacni inaad sii jirtaan waa hadday dacad kaa tahay waad wacanta qof wacan baad inaad sharaf yeelataan haddaa rataan inaad magac samaysaan haddaa rataan soomaali xaggeeda inaad wax ku ahaataan haddaa rabtaan waxaa aad u fiican ama qurux badan inaad yacni mar weliba xaqa miisaantaan horta ilaahay baa cadaaliya qof isagu aanaboodo isku shuba xaq ma miisaami karo ee maalinta ay ka saranto bal sidee yeelayaan waaye waa ka sarmaysa waxay taasina noqonaysaa bal waaye anu xumaan calooshiedni igu ma jirto ruux saafiya idin ahay waxaa idinka rabo ay idinka waayna haddii isleeyahay ma jirta qadar ahaan dadkana waxaan shacabka idin tusaa waxaad inaad idinku magac samaysaan anigu waxaan idinka waayey oon idinku canaananaya ma jiro way runtiin aniga magaraas aniga way runtiin balse waxaan idinku canaananayaa waxa weeye inaa ka ina kordhisaan faraska usha waxaa loogu dhuftaa inuu ka kordhiyo socodka ayuu u dhigay hadalkiisa saan u dareemayo haddaba bal aynu wax isla eegno waxaan maqla nairobi ninka fadhiya ee fanaaniinta ka soo celiya inuu yahay baan maqlay xog kaftana waan ku helay eeg mo xog rasmiya maaha xog kaftanaan ku helay ninka nairobi ka soo celiya fanaaniintu markay tagto waa ninkii waa ninkii waa ninkii stateka kasoo tuuray nimca dareen dareen axbudi waa iyadoo qaadaysa waa ninkii stateka ka tuuray maanta ku jirta waa kaa nimca dareen uga tuuray meesha markii dambena wuxuu shaqo ka dhigtay inuu fanaanis kale ogo halkaunba kasii waday basharxa aad ka tuuraysa yaxaan iska daya caadi ula dhamowo shaqada yay iyo shaqe iyay meesha ka shaqeynba mid adiga wax ku siiyey mooyaane marka waxaa la yaaba indha adkaanta ay nimankaas samaynayaan imika waxay xaqa haddii afka la qabto feedhuhu kadi la caba leen maafiyadu maalintaa bilaabay xataa alaana wuu wadaa maafiyanimadii baa leen waa ka heer gaadhay imika in loo shaqeeyaba uu fanaaniintalaa ka soo eriyaba aanay dhigan bashow ayuu marayaa bal haddaba aniga waxay ila tahay markaan imika eegay barnaamijka nairobi ka dhisan ee fanaaniinta ay nairobi joogto wax lagu siiyo ee haddana la leeyahay fanaaniinta shanta soomaalida o dhan wax lagu siiyaa inuu kiiniyo guddoomiye ka yahay baylatay kii dareen kasoo turay state ee biika kasoo eriyey meesha ee fanaaniin badan ku war mi aad karaamo ka baqanay inkastoo dee waxaan marka horeba dhoqo tahay cid ku karaamaynaysaa mana naar waxaad naari karaysa niyo waxaad halaagi karaysa halaag qaar award si qaar stateka ka tur qaar kasoo eri
وكو كلا كاسن دمشق هاي سنيو صراحة إنه عقلك كو كتير ما عطيسه go for a tour السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.